xafladeena yar ee kooban waxaan ugu talagalnay xaflad mahadnaq ah oo aan ugu mahadnaqayno dadkii muxsiniinta ahaa ee walaalaheena ahaa ee jaamacadda u soo gaday qalabkii practicalka ahaa xafladan sidaad arkaysaan waxaa halkan ila jooga anigoo ah gudoomiyihii jaamacadda gudoomiye ku-xigeenkii degmada Jariban gudoomiyihii shirkadda isgaarsiinta Golis gudoomiyihii iyo gudidii degmada ee jaamacadda macallimiintii jaamacadda iyo ardaydii jaamacadda qayb ka mid ah halkan markaa maanta waxaan isugu nimidnay inaan gudoono qalabkii lana soo gaarsiiyay amba qalabkii ay walaalaheena muxsiniinta ah gaar ahaan jaaliyadda Australia oo ay hogaaminayaan Professor Abdiwali Sheekh Xasan iyo Sareeya Cabdi Samed ay hogaaminayaan qalabkeena soo gaarsiiyeen ayaan maanta rabnaa inaan gudoono hadii la hayla sidaalka idinka muuqata qalabku laba qaybood buu ahaa qaybi horey noo soo gaadhay waan idin sheegnay qaybtii labaad baa maanta soo gaadhay oo aanu halka ku gudoomeynaa markaas aad arkaysaan qalabkii jaamacadda loo soo gaday wakaas runtii waa qalab aad u qiimo badan oo loogu talagalay ardayda in ay ka caawiso waxbarashada oo ardayda caafimaadka dhiganaysa in lagu siiyo oo practicalka ay ku qaataan insha Allah marka waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Australia ay hogaaminayaan Professor Abdiwali iyo Sareeya Sheekh Xasan waxaan idin leeyahay jazakallahu khayr cid kastoo jaamacadda Jariban runtii taageerta haday fikir noqoto iyo haday dhaqaale noqoto iyo haday garab istaag kala noqotoba waxaan leeyahay jazakallahu khayr dhamaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin caafimaadkana wuxuu u baahan yahay waa xirfad qalabkan ujeed ahaan markii kor loo fiiriyo xirfadlaha caafimaadku wuxuu u sameeyaa tayada ardayga kor u qaadaya tayada ardayga ayuu kor u qaadaya oo markii biri ka maalin markii halkan ardaygii iyo wax lagu tuso muuqaalka lagu tuso maqal lagu tuso practicalka lagu tuso tayadiisii baa kor u kacaysa wuxuu awood u yeelanayaa markuu qalajibiyo inuu toos xarun caafimaad oo shaqo galo so xagan waxa naga muuqda shaybaarkii waxaan haysanaa microscope-da soo gaaray centrifuge-da soo gaaray iyo all equipments kana arkaysaan waxa weeye waa qaybta shaybaarka halkan waxay isugu jiraan qaybta midwifery-ga iyo qaybta nursing-ga qaybta nursing-ga aan ardayga markii xirfadda caafimaadka wuxuu ku sahlayaa procedure kasto ardaygu isbitaalka ku qaban lahaa wuxuu ka helayaa jaamacadda gudaheeda oo markii jaamacadda gudaheeda ku tababarto bari ka maalmo ku isbitaal tago waxa hore ka shaqo galaya inuu isbitaalkii siminaha xirfadiisa soo sareysa toos shaqada u qabanayo uma baahanayo isbitaalkii iyo practical kale iyo waqti kale uma baahanayo waayo jaamacaddii uu ku helayaa wax walba oo dhameystiran oo qalabkii ah qaybta delivery-ga sidoo kale dalmadii iyo wixii hadii uu ku sameeyo jaamacadda dhexdeeda ku sameeyo oo practical ku sameeyo hadhow way u sahlanaysaa hooyadii inuu ka dhaliyo marka qalabkan waxay ardaygu tayadiisu waxay kor u qaadaysaa tayada ardayga xirfadiisa aqoontiisa iyo inuu isku kalsoonaado waayo markii xaggan arday jaamacaddu waa goobta waxa weeye wax lagu barto wax lagu khaldo laakiin marka tagto meel tagto shaqo khalad meeshaas lagama filayo inaa wixii saxdo weeye ardayga halkan waxay ku saalayaa inuu wuxuu khaldo la tuso lagu saxo si biri ka maalin uu wax sax ah u qabto waxa la yiraahdaa education is the best investment qofka haduu wax ku bixinayo wax education waa inuu wax ku darsado laguma qasaaray wax education lagu bixiyo marka aad baan ugu mahadnaqayaa wax halkan aad ugu mahadcelinaya gudoomiyaha jaamacadda Jariban Dr. Abdiraxmaan oo runtii dadaal aad u badan ku bixiyay in jaamacaddan bombaleyaal ay hesho in macallimiin ay hesho in maxaan ku dhahaade maamul wanaagsan ay jaamacaddan hesho runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana waxaan leenahay Ilaahay ku ilaaliyo Ilaahay ku sharfo runtii dadaalkaada iyo tayadaada lama heli karo waxa tahay qof maaragtay aad iyo aad jaamacaddan ugu soo dadaalay waxa kale oo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta ayaga naftooda waqti tiro badan bay ku bixiyaan runtii habeenkii bay shaqeeyaan maalintii bay shaqeeyaan dooradii bay shaqeeyaan dadaalkooda aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay waa la gaari doonaa insha Allah guushoon wada gaari doonaa ardaydeena haday wax bartaan community-geena ay guuleysato annaga inaan guuleysanin bay ka dhigan tahay since the inception misi gudoomiyaha cusub sidoo ugu imaanay runtii isbedelo badan baa dhacay ardayda hadda practical baa la siiyaa ayagoo fasalladooda ku jiro baa practical la siiyaa isbitaal baa loo diraa oo clinical placement ay aadaan 2 bilood 3 bilood bay isbitaal soo joogayaan ay isbitaal wax ku soo baranayaan
marka ardayga hadhow markuu baxo oo graduate gareeyo wuxuu noqonayaa arday practical ka dhisan theory-gana ka dhisan runtii wax la heli karana maaha isbedelada kale oo jaamacadda ka imaanay waxa kamid ah jaamacadda macallimiin badan baa jooga kala takhasuus duwan macallin walba uu takhasuuskiisa leeyahay marka waxaa dhacday xitaa macallin walba in maado gaar uu takhasuus ku leeyahay uu baro oo xirfadiisa aad u sareyso in macallimiinta naftooda ayaga ay maxaan ku dhahay wax kala faa'iideystaan oo isu imaadaan oo yiraahdaan war xiisadan maxaan ka yeelaa tan maxaan ku bedelaa oo macallimiinta ay is wareystaan waa collaboration and networking marka taana maasha Allah waa isbedel weyn isbedelada kala dhacay waxa kamid ah in jaamacadda nafteeda ay leedahay heerar kala duwan macnaha jaamacaddu waxay leedahay arday degree level ah iyo arday diploma level ah ay leedahay oo college ah arday diploma oo college ardayda maxaan ku dhahay degree-gana waa university marka ardayda diploma-ga waa arday la dhisaya oo hadhow mustaqbalka degree qaadan doono marka runtii it's good we have different scopes kala duwan iyo maxaan ku dhahay cadres kala duwan inaan leenahay aad bay u fiican tahay nursing waxay leedahay its own models waxay leedahay its own theories haddaan soo qaato waxayna leedahay cadres kala duwan jaamacadda maanta waxaan aad ugu faraxsanahay different cadres of nursing in laga helo ayagoo maxaan ku dhahay heerar kala duwan auxiliary nursing baa la helaa diploma nursing baa la helaa degree nursing baa la helaa waa different cadres marka runtii waa yartahay in jaamacad laga helo macnaha takhasuusyada nooca oo kala duwan iyo macallimiin kala duwan oo mid walba takhasuuskiisa uu wato jaamacada ay leedahay laga helo another thing oo maxaan ku dhahay very spectacular very unique very special oo jaamacadan ay ku duunto waxa waaye macallin walba meel buu ka yimid waxaad arkaysaa macallimiin Kenya ka imaanay waxaad arkaysaa macallimiin Soomaaliland ka imaanay waxaad arkaysaa macallimiin ka imaanay Puntland waxaad arkaysaa macallimiin Ethiopia ka imaanay marka waxa way waxa looga yimaaday geeyiga Soomaaliyeed bay macallimiintu ugu yimaadeen nin walba wuxuu leeyahay experienceskiisa takhasusaadkiisa marka taan waxay ka caawinaysaa ardaygii inay helaan international idea of internationalization macnaha ardayga inuusan maskaxdiisa aysan noqonin wax Puntland kaliya ku saabsan oo uu barto wax maxaan ku dhahaa wadamada kale ama geeyiga kale ee Soomaaliyeed laga helo ayuu baranayaa ardayga geeyiga Soomaaliyeed kaliya ma aha waa East Africa ya ardaygu wuxuu helayaa wixii East Africa laga barto buu idea ka helayaa marka waa very important taa waxay ka caawinaysaa in ardaydeena ay noqdaan arday Puntland kaliya ma noqonayaan ardaydeena waxay noqonayaan arday universal ah oo adduunweynaha ka shaqeyn karo markii la yiraahdo tusaale nursing markaan soo qaadan nursing is a universal need and it works regardless it doesn't look on politics it doesn't look on sex it doesn't look on race it doesn't look on creed waxyaalaha dhan xaduudka dhan way ka gudbaysaa it doesn't have any border marka ardaydeena insha Allah waxay noqon doonaan arday aan border lahayn oo xaduud lahayn oo meel walba shaqo u raadsan karo oo competence ku raadsan karo waxay ku raadsanayaan shahaadadooda iyo aqoontooda iyo experience-ooda marka alxamdulillah rabbil caalamiin waxa anaga farxadno aan ka arday ahaan anagoo guryahayaga joogna inaan dugsi sare dhamayno inaan helno scholarship anagoo guryahayaga joogna waxaan wanaagaas iyo tabcaday iyo maxay ahayto inuu anagoo guryahayaga joogna ay noo sameeyaan waa dad walaalahaya waa dad muxsiniin waa dad aad iyo aad u wanaagsan waa dad jecel inay khayrka uga dayno waxaan rajaynayaa aad iyo aad inay mahadsan yihiin inay heli doonaan laban laab iyo ka badanba wanaagga ay sameeyaan waxaan leeyahay maanta waxaa noo yimid alaabtaas waxay naga caawinaysaa inaan anagoo baafigti ah aan tagno meelaha aan wax u baranno waxay naga caawinaysaa inaan dadkayga iyo dalkayga wax u baranno anagoo guryahayaga joogna waa alaab aad iyo aad ugu baahannahay uma baahanano inaan meel kale ama cid kale u tagno practical u doonano anagoo jaamacadayada joognaba wax walba helana waxaan haysanaa macallimiin tayo leh waxaan nahay arday jecel inay wax bartaan dalkooda iyo dadkooda waxaan rajaynayaa insha Allah inaan celin doono abaalkaas aad sameysaan idinku aan idinkaga dayan doono waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan aad u jecelahay inaan u mahadceliyo dadkii ugu horeeyay jaamacaddan asaasay qalabkaan halkan yaalla oo aad jaamacaddu ugu baahanay oo caafimaadka dadkii isku hawlay oo soo dhibana waa u mahadcelinayaa ay ugu horeeyaan Cabdulwaaxid Sheekh Xasan iyo Saxiya Cabdisamad Sharafeen ayagana waa u mahadcelinayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa anigoo ku hadlaya waalidiinta degmada Jariiman iyo guddiga
guddiga waxbarashada degmada Jariiban dhammaan waa idin mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. gudoomiyaha jaamacadda gudoomiyaha guddiga jaamacadda dadka kale oo sharafta leh halkan jooga ardayda iyo macallimiintaba iyo inta kale oo jooga saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. salaanka bacdi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ilaahay baa mahad leh xafladan sharafta leh oo maanta halkan aanu kaga soo qayb galnay. xafladan sida uu sheegay gudoomiyaha jaamacaddu waa xaflad aan ugu mahad celinayno dadkii inuu soo gaarsiiyay deeqdan qalabkan ee jaamacadda ay ugu deeqeen dadka muxsiniinta ee walaalaheena. ujeedada aanu halkan u nimidna waxa weeye inaan ku bogaadino ugana mahad celino ummadda kale ee muxsiniintana ay ku daydaan oo ay jaamacadda soo taageeraan. ujeedada hadda xafladan intaasay daaranayd oo noo sheegay gudoomiyaha jaamacaddu. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay jaamacadda garab istaageeda. waxaan leenahay ilaahay mahad hayn ka gaadho. runtii anagoo ka hadlaya isgaarsiinta iyo korontada iyo mataqaanaa horumarinta ganacsiga waxaan leenahay aqoonta iyo anagu saaxiib baanu nahay. cid kastoo aqoonta taageerdhana waa saaxiibkayo. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka taageerdha jaamacadda Jariiban dhinac dhaqaale iyo dhinac waxbarasho iyo dhinac qalab intaba. maamulaha gudoomiyaha maayraha jaamacadda macallimiintiisa iyo guddiga jaamacadda waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. waxaad nagu maamuusteen meel farxad leh. maanta runtii aad baan uga qiiraysannahay meesha ay marayso. intaasaan leeyahay qolada nagu maamuustay xafladda tan magacoodina waxaan ku soo koobay intii iga horreysay baa sheegtay. waxaan arrintaani maanta daaran tahay laba qodob. qodobka waxaa weeye qalabka halkaa yaal oo muuqda oo ku saabsan dhakhaatiirta ka soo bixi doonta jaamacadda tan wixii ay bareen macallimiintu oo ay ku bareen qalinka in loogu daro baraatikaalkii ay ku shaqayn lahaayeen oo qof kastaa markii uu tago meesha wax loo baray uusan u baahdeen inuu meel kale u doonto baraatikaal. waxaan leenahay maanta waxay noo tahay guul aanu aad ugu faraxsannahay una soo dhaweynayno. qodob waa intaas oo waa inaanu farxaddeeda muujino ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Mudug iyo reer Puntland iyo gaar ahaan degmada Jariiban iyo intii soo bilowday jaamacaddan maantana maraysa inay soo dhiibto qalabkaas lagu soo saarayo dhakhaatiirta ka hawlgeli doona ummadda Soomaaliyeed u hawlgeli doona. ma ahan Jariiban kaliya inay ka hawlgeli doonaan waxay u hawlgeli doonaan u shaqayn doonaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. qodobka wuxuu daaran yahay inaanu u hambalyeeyno u ducayno soo dhaweyno una caddayno alaabtii ay soo dhiibeen inay maanta xafladdan dhex taal nana soo gaartay laguna shaqayn doono miraheedana la guran doono. dadka soo dhiibay alaabtaas oo ka shaqeeyey in la helo halka la keeno oo ay kow ka yihiin dadkii soo bilaabay jaamacadda tan oo aan xusi karno dhammaantood laakiin aanu soo koobayno waqtigoo nagu gaabano salaada nagu dhowdahay uguna dambeeyeen dadka hadda ku soo biiray hadday rabaan xalaydii aan soo dhaafnay kaalmaynta iyo soo dhaweynta iyo qareeminta jaamacaddaas. waxaan leenahay walaalayaal waa idin mahad celinaynaa. aad baa u mahadsantihiin. anoo ku hadlaya afka dadka degmada Jariiban iyo maamulka degmada Jariiban dhammaantiis waxaan leeyahay jazaa Allahu khayr. aad baa u mahadsantihiin. inta awal ka shaqaynaysay inta hadda ku soo biirtay inta talada ku leh iyo inta caloosha ka rabta dhammaantiin